ملاشيا لوتيرين ايو اني كسو جيدان قبل كا ارمدا ايا لشيغين افطوبتين انكا بضان بغول ارداي جامعة ديد واس او كسو سفري قبل كا محاردا كونسي جيدي مقالة دي سبب عاصمت دادل كيثوبيا ardayda ayaa ka soo kacay timi magaalada Dabaraq iyo magaalada Beherdar ee waqooyiga Gondar ee gobolka Amhaarada waxaana ku safrayeen saddex bus oo nooc dadweynaha qaada ee lagu magacaabo Tata kuwaas oo la sheegay inay afduubteen milishiyaad lagu sheegay sheene waxa la sheegay in ardayda qaar ay baxsadeen labada bus ee ardaydu saarnaayeen ayaa waxa lahayd jaamacadda ay ardayda si dhiganayeen laba arday oo baxsatay ayaa sheegay in mid ka mid ah busaska uu ka yimid magaalada Beherdar uuna ku sii jeeday caasimadda Ethiopia ee sababa waxaana lagu joojiyay tuulo yar او دحيسا غوهاسيون iyo ثولو ميلكي غوب جوغيال iyo قويسيسكا لهايستياشا ايا ورباهين تا اشيغي ان ركابكا او بدنا اردي وحكبرة تجامعات دا برق اي غوبالكا ام حاردا اي دبلي دا هوايسان كو قفاشين ديگانكا غير بكوراجا او كتيرسان وقويغا شاوا اي غوبالكا ارمدا ميد كميدا اردي دا بحساتي ايا تلمامي ان مر كلغا سوتاقو اردي دا سارنايد او بس كسيدي بويوين عرور وطي ركابكالي wuxuuna sheegay in tirada la haysto ay noqon karto 120 ilaa 130 qof shakhsi sheegay in walaashi oo wax ka barata jaamacadda lana afduubtay ayaa sheegay in la weydiisay lacag dhan 700,000 oo bir si loo sii daayo qofka la soo waacay ayaa sheegay in dableyda haysta walaashi ay sheegeen in lacagtaas ay ku bixiyaan 3 maalmood gudahood hadii kale ay dilayaan qofkooda balse arintaasi ayaa abuurtay jahawareer ma ahan markii uu ka horeeyay oo falkan lamid ah uu ka dhaco qoyiga shawa oo isku xira gobolada Amhaarada iyo Oromada waxana la xasuustaa in dhowr jeer oo hore la xiray dad lagana dalbaday lacago si loo sii daayo kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet